madaxda hay'adaha sirdoonka Mareykanka ayaa sheegay in Ruushku sii wadi doono isku dayga faragelinta ay ku hayo siyaasadda Mareykanka. Waxaana sheegay in isku dayadaas ay khatar ku yihiin doorashooyinka la qaban doono bisha November. Madaxda hay'adaha kala duwan ee sirdoonka ayaa hadal ka sheegay maray warbixin siinayeen gudida aqalka sanadka u qaabilsan arrimaha sirdoonka oo sanadkii markaa dhinsada halista soo wajihi karta Mareykanka. Agaasimaha hay'adda sirdoonka qaranka Dan Cotos ayaa sheegay in ujeedada Moscow tahay inay wiiqdo kalsoonida shacabka dalkaasi ku qabaan dimuqraadiyiinta Mareykanka. Bartamihii sanadkii hore sargaal sare oo ka tirsan waaxda arrimaha gudaha ee Mareykanka ayaa u sheegtay aqalka Kongareska inay hayso cadeymo muujinaya in burcadda internetka Ruushka ay bartilmaamsadeen nidaamka doorashada Mareykanka ee 2020 gobol ee doorashadii madaxtinimada ay ka dhacday sanadkii lasoo dhaafay. Chianita Manfara oo madax ka ah waaxda ammaanka ee internetka ayaa sheegtay inay ku kalsoon tahay hufnaanta doorashada Mareykanka, laakiin waxay qirtay in waaxdeedu aysan tijaabo ku samaynin qalabka codeynta. Hay'adda dambi baadhista gudaha Mareykanka FBI-da ayaa sidoo kale baaritaan ku samaysay isku daygii Ruushku ku sameeyey inuu farageliyo doorashada iyo xiriirka ka dhexeeya aqalka Kremlin ee Ruushka looga arrimiyo iyo gudida ololaha Trump. Sucaad Maxamed Qowdhan, VC24, Hargeysa.